وته داوديال إيمنك وحاقتك ستوس وجرا السياسي علي عبد الباب أو كمدا سياسي انت كسو جيدا كفر قلبت سومالي يكون السوغن قدنك إنجريز كقراحان مقالدة لندن بل أغورين سودوو كدبنا وحيابها أتكهال ليس بل إنوغا وربحي بسم الله بوريس وإذن سلامة أذيك يفرسبيا قانادا يدامان دوينها داوانا برنامجك سلام كدب بحاربين انتهادلو نظام درادة يا قانون حمدا بابل كفر قلبت عادي استي إن بدوبيه بارلمان كفر قلبت إلا يحد برلوهاي وأن ولي نتلصو ديجن يدو بدوبيه بارلمان كسيدة أموذ أغنهي ونقضي الليبان دولة الفدرال كتبت ونقضي حساهاتي qaabka iyo nidaamka dastuuriga ah waxa uu dhigayaa hadii gudoomiyaha uu dhinto ama uu istaacdilo ama xil kale loo magacaabo in yaani si degdeg ah xilkaasi loo buuxiyo si yaani howlihii sharci dejinta ee baarlamaanka uu matalaayay shacabka koonfur galbeed loo dardargeliyo waxay ahayd in martiiba la magacaabo la doorto xildhibaanada da koonfur galbeed inta la isugu yeero ay doortaan gudoomiye baarlamaan ayay ahayd balse taa ma dhicin bedelkeeda waxaa dhacay in yacni xilkii gudoomiyaha baarlamaanka kor loo haayo ilaa iyo saacaddan taas waxaan u aragnaa laba qodob in ay yacni ay ku salaysan yihiin ama ujeedka loo haayo uu yahay laba qodob dartood qodobka ugu horeeya waxa uu yahay in aan baarlamaanka koonfur galbeed la kulminin aysan yacni ka hadlin ka doodin nidaamka iyo howlihii ay dadka u hayeen in aan yacni baarlamaanka uusan qabanin darteed qodobka labaad waxa uu yahay in xilligii iyadoo oo jawaabsi tahay xilligii hoggaanka koonfur galbeed aysan ay ka harsan tahay buddooyin kooban dartood in loo haayo in fur loo haayo xilka gudoomiyaha baarlamaanka ee taas sabab u tahay ayayna u badan tahay iyadoo la diiday in baarlamaanku uu kulmo kadib yacni ay soo saaraan si loo qabto doorasho darteed in fur loogu haayo ayaa sababta ugu weyn ay tahay sidaa darteed waxaan leeyahay si degdeg ah dhulka ha loo soo dhigo xilka gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed ee kor loo haayo golaha baarlamaankana waa in si degdeg ah loo fadhiisiyaa ay u doortaan gudoomiye baarlamaan si yacni loogu ambaqaado doorasho nabada inay ka dhacdo maamulka koonfur galbeed bisha diseembar 13-teeda haddii rabbi subxaanahu watacaala idbo marka waxaan dowladda federaalka ugu baaqaa haddii arintani maamulka koonfur galbeed uu ka dhaga adeego gobolka shabeelaha hoose iyo shacabkiisa waxay diyaar u yihiin gobolka shabeelaha hoose in uu ka madax banaanaado maamulka koonfur galbeed uuna noqdo gobolka shabeelaha hoose gobol hoostaga dowladda federaalka hoostaga uu noqdo regional federal state inuu noqdo ayay yacni diyaar u yihiin bat waxaan leeyahay intii intaas la isla gaarin maamulka koonfur galbeed dhulka ha soo dhigo xilka gudoomiyaha baarlamaanka gobolka maamulka koonfur galbeed si degdega dhulka ha loo soo dhigo doorasho degdegana ha la qabto si yacni loo sameeyo nidaamkii iyo jadwalkii doorashada madaxweynaha koonfur galbeed ee nagu soo aadan bisha diseembar si loo sameeyo waa in si degdeg ah dhulka loo soo dhigaa xilka gudoomiyaha baarlamaanka maamulka koonfur galbeed loona doortaa sida ugu dhaqsiyaha badan haddii taasi ay dhici weyso shacabka gobolka shabeelaha hoose waxaa la gudboon ama ay diyaar u yihiin in ay ka fiirsadaan kasiibid ahaanshaha maamulka koonfur galbeed
ayaa diyaar ay u yihiin, balse dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa in si degdeg ah ay usoo farageliso dhulkana loo soo dhigo xilka guddoomiyaha baarlamaanka maamulka waa fudal beed, waa in si degdeg ah dhulka loo soo dhigaa loona doortaa guddoomiyihii baarlamaanka maamulka waa fudal beed si yacni loo diyaariyo jadwalka doorashada madaxweynaha koonfur galbeed si loo diyaariyo. Waa in si degdeg ah dhulka loo soo dhigaa xilka guddoomiyaha baarlamaanka maamulka koonfur galbeed. Bat intaas ayaan rabay inaan yacni aan la wadaago dowladda federaalka, beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa tahay laba qodob ayaad ka hadashay ku aadan arinta gudoonka baarlamaanka koonfur galbeed oo ilaa iyo hadda aanan la dooran, iyo arinta kaloo la xiriirta doorashada dowlad goboleedka koonfur galbeed gaar ahaan madaxweynaha. Sida aad la socoto, maamul goboleedyada qaarkood muddo kororsi ayay sameeyeen, waa tii galmudugga ugu dambeysay hal sano ayuu ku darsaday. Waxaa ka horeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kale Hirshabelle tallaabo taala mid horey u qaaday. Marka haddii ay dhacdo in madaxweynaha koonfur galbeed muddo kororsi loo sameeyo oo baarlamaanka uu ku dhaqaaqo, maxaad sameynaysaan siyaasiyiintiina? Marka horeysa waxaan leeyahay hantida siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed haysata waxa waaye 4 sano in doorasho dhacdo. Waa hantida keliya, hantida siyaasadeed ee haystaan shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya uu haysto waxa waaye 4 sano in ay dhacdo doorasho. Haddii doorasho ay dhici weyso, waa la yaqaanaa cawaaqib xumada ka dhalata ka dhalan karta, cid walba waa ogtahay wayna garanaysaa. Waa hantida siyaasadeed ee keliya ee shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya uu haysto waa 4 sano in doorasho ay dhacdo. Haddii taas ay dhici weyso, waxay keenaysaa cawaaqib xumay keenaysaa. Midda labaad, kudarsasho madaxweynaha hadda talada dalka haya Xasan Sheekh Maxamuud shalay isagaa diiday in maamulkii ku horeeyey ay ku darsadaan, isagaa shalay diiday. Hadda cid yeeli doonto ama yeeli karto in wax lagu darsadana ma jirto, sababtoo ah waxaan leeyahay madaxweyne, wixii shalay adiga aad diiday oo aad ka diiday dowladdii kaa horeysay inay muddo ku darsato adigaa diiday. Hadda cid yeelaysto in yacni maamul goboleed uu wax ku darsado inay jirto ma moodaay, mana la ogolaan karo, wax la aqbali karaana ma ahan wax muddo kororsi. Marka muddo kororsi waxay keenaysaa dhibaato kororsi ayay keenaysaa. Marka si dhibaato kororsimo aysan u dhicin, waxaan leeyahay halaga joogo muddo kororsiga la sheegaayo ma jirto in muddo kororsi maamul uu samaysto. Aad baad umahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa siyaasi Cali Cabdibaab oo khadka telefoonka si toosa ugu jira isagoo ku sugan magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska, isla markaana ka hadlayay arrimo badan oo ku aadan muddo kororsiga la filayo in baarlamaanka koonfur galbeed ay u sameeyaan madaxweynaha koonfur galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta garen. Aad buu umahadsan yahay siyaasiga. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.